waxaanu wanaagsan dadkaan daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toos idin kasoo gudbinayno studioheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii aan u bixinay raandhiiska fanka oo ah mid aan ku saxayno kula eegayno ereyada heesihii hore loo qaaday oo fanaaniin dambe intay qaadeen ay ereyadii markaasi baal mareen amaba ay qaarkood ku tunteenba, dabeetna gebi ahaanba heestii ay isbedeshay. Fanaaniin fara badan ayaa halkii heesba iska daba qaaday, kuwaasi oo mid walba uu ka kala sii dheer yahay khalad kale oo laga yaabo in fanaankii ka horreeyay aanu samayn. Dabcan barnaamijkaasi waxaa soo diyaariyay oo igala qaybgelaya Cabdiqani Sheekh Xasan oo AQ loo yaqaano magaalada Muqdisho, khadka Skype-ka iigu jira. Marka hore, Somali American TV, mar kale kusoo dhawa Cabdiqani. Aad iyo aad ayaan u dhowahay Cali iyo bulshoweynta ku xidhan Somali American TV. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa iyagana. Allah isalimak. Heesta dabka inoo saaran maanta waa tuma, Cabdiqani? Heesta dabka inoo saaran waxaa la yidhaahdaa Nugul, waxayse ku caansan tahay Naf ku jecel adduunyada ayay dadkan daba u yaqaanaan, laakiin heesta magaceega Nugul baa la yidhaa. Saare Axmed Jaamac baa qaadi jirtay, laabu naxariista maale. Haa, Saare Axmed Jaamac, haa, iyadaa ku luuqay jirtay, haa. Iyadaa ku luuqay jirtay, waayahay. Aan gudagalno marka barnaamijka, ku soco ereyada. Sax, heestu waxa weeyaan heestu qaafiyada ama qaabka u dhacaysa si ay dadweynuhu noola gartaan. Naf ku jecel adduunyada ba u wacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula ware, ma nugliya kalgacal baa naar iyo ka daran olol, markuu nudayo kaa galo nabar weeye halise ee taa nabdiga geli. Horta heestu waa heesta waxaa dib u qaaday runtii dad badan oo qaaday way jiri karaan, laakiin inta ogaalkayga lix dumara oo aan arkay. Lixdaas waxa weeyaan Fartuun Birimo, Sucaad Saleebaan, Xamda Qaali, Hani Bashiir, Iqro Indhadeeq iyo inan reer jigjiga ah oo runtii aanan magaceega hayn, laakiinse qaaciga jigjiga shuuga ku jirta. Waa lixdaa haweenka. Waay. Runtii lixdaa haweenka ah, horta aan ku horeeye, hal qalad bay dhammaantood ka siman yihiin. Halka qaladay dhammaantood ka siman yihiin, heestu originalkeygu wuxuu ahaa saddex qaybood. Saddexdaasi qaybood, laba qaybood bay kasoo qaateen, qaybtii hore iyo qaybtii u dambeysay. Kadib waxay ka boodeen qaybtii odhanaysay, qaybtii dhexe ka boodeen. Ereyada qaybta dhexe waxaa ka mid ahaa nacab iyo sokeeyaba neefteydu diidee, nacab iyo sokeeyaba neefteydu diidee, ma nasto jacayl baa nadiila haleele, igu noqoy mid halisoo kaba nuuxsan waayo, naafto qalbigiibu nuduu iga samaystee, ee taa nabdiga geli. Qaybtaa dhexay kama boodeen ba. Okay. Marka aynu eegno inta ay dhammaantood inta kale ay qaateen, labada qaybooda kale qaateen lafteeda, runtii aad bay ugu rafteen erey, waxay garan waayeen saddexda erey ugu badan waa nud iyo noog iyo baad. Nud iyo noog. Marka aan ku horeeyay iyo baad waa saddexda erey ugu badan. Way. Haddii aan markaa ku bilaabo heesta qaybteeda u horeysaba, marka ereyada odhanaya markuu nudayga ka galo nabar weeye halise, jacaylkii markuu nudayga kaa galo nabar weeye halisa, runtii habluhu nudaygaasi garan waayeen, nudda ayay garan waayeen. Hablaha kale ah Sucaad Saleebaan, Hani Bashiir, Iqra Indho iyo inanta reer jigjiga, afartaa hablood nudaygii waxay ka dhigeen nuugeyga markuu nuugeyga kaa galo. Marka nuddana aynu iftiimine nuddu sayniskii afka Soomaaliga, manhajkii hore ee Soomaaliya sayniska laba micne ku lahayd, markay physics tahay, markay biology tahay, markani waa markay biology ahayd. Unuga afka Soomaaliga, unug baa lagu yidhahdaa Ingiriisi, bay maanta dadkan dambe wax ku bartaan, waxaa la yidhahdaa cell. Marka group of cells, tissue-ga marka la yidhaahdo group, koox unugyaa waxay noqdaan tissue, koox tissue-yaa waxay noqdaan organ ama xubin, koox xubnaana system bay noqdaan biology ahaan. Marka group cells oo unugyi ah ayaa afka Soomaaliga nud lagu yidhaahdaa. Marka jacaylku markuu kaa galo unugyada weeyaan, nabar weeye halisa. Waa jacayl aad u xeel dheer. Waa unugyada bini aadanka afka Soomaaliga nud lagu yidhaahdaa, tissue baan ujeedaa.
أنا راح تيشوغا مركا إن group of cells joined together ولا إيه هذا أوكي أيه نض نقرنسا مركا مركو نضج كهاجل نبروي هل سحب له سوحي هذا مركو نوجي كهاجلو بل نوجي جاء كأن أنه يردل استأجنو نوجي شركة بلاد كمال كجت حالا أنه قرن مايو نوجي الله ييجي يحب إنه قارة سكر هذا إنه إيه جنا مش اللي نوجا والناس كهويده oo cid bilaad ku ta marka nuugayga ka galo wax loo fahmi kara hablo weyn leeyin marka dad jacaylku naasaha ka galay leeyin hablahani naaska runtii iyaga meel iska dhacay way marka taas waa taa marka nuugayga ka galo in qaladka labaad ee ku jira waxa weeyaan waa noog qaybta dambe ay habluhu soo qaateen ahayd neecawda ayso onkadna nawda ku haya igu heshay nuugalo kaliyay ku noogey baa ahayd marka hore يعني كل جي كود دالي بهاي ودال نوك ودالس ها كل جي كون نوله لما هبله هو واحد يلهذين إن فرتون بريمو سعاد سليمان هني بشير يقرأ إن الدق ينتهي تشيك تشيكا شن تاس واحد يلهذين كل جي كون نوله كل جي كون نوله ود هل كي دالس نو نو جاهد ها that means مكا إن واحد ويان إن هستو نعود day soo barwaaqadaasoo hoo onkudkaasi ku dhacayo ayaan kaliyay ku daalay ayaan marka iyagu waxa ay kaliyay ku noolahay okay waan gartay day hadii marka kaliyad ku nooshay maxaa ka maqan nimcada miiska jirta meesha taalay moobta waxba ma baana way ha marka in kaliyay ku noolahay bay dhahdeen qaybtii dambe ee heesta isla marka beedka ay dul joognay ahayd adna kayma baadliyo dhul naruuro adna kayma baadliyo dhul naruulaad joogta naxdin leeyu hurda nafsi dhowri maysidee ayida labada hablood ee la kala yiraa iyagana Sucaad Saleeban iyo inanta reer Jigjiga labadaasina bartii baadka ee ku hore roobka ku bedeleen iyaguna labadaas waxa ku sii bedeleen adna kayma doogliyo dhulna ruurad joogta marka iyagaba u dhawaa runtii qadaadka ay galeen iyagaba u dhawaa dadii kaynta baad beelada waa roobii baad waa til oran jiray way marka aliyo in horta saddexda qalad ba heesta ugu weyn lama hayo ilaa alaan cid saxday oo dhameystirtay marka hore waxay isku raaceen dibigooguba inay dabagoos heesti ka dhigaan oo ay qaybta dhexe ka boodeen markii dambana saddexda qalad bay galeen runtii heestan eri aad u fiican ay ku jireen oo ah in ee taan nabdiga gali yaani niyada gali eriga niyo ayay Soomaalidu yiraahdaan af Soomaali ma laha halkan caawa waxaan uga faa'iideysanayaan u sheegi lahaa dadka Soomaalida niyada eriga afka Soomaaliga lagu dhawaa nabdi ee taan nabdiga gali ha waa niyada gali ha niyada gali weeye okay marka xagga qaladaadkooga marka laaxinka afeed ee meesha ku jira aad eegto runtii eriyadu bay dul istaagnay lumaya laakiinse laaxinka afeed ba ciidda ka badan midba waxay ku leedahay in naqba waa la dhowra halkii ahayd in wala naqba la dhowra naqba walaal la dhowra walaal waxba la sameeyaa bay ku leedahay marka laaxinka meesha ku jira aad u badan erayada kale ku sii dardaray inanta laakiin ha inanta ugu saxsan in oran karo hal eriga qalad uu xamta qaali waa inantaasi eriga baad unbay roob ku bedeshay inanta runtii in kale ee in iqro in dadeeq la yiraahdo qaladaadkooga kale yadoo la labi haddana laaxinkayga afeed aad u badan way marka saddex qalad oo qaladaayadu صدق هذا قلده واي قبل هيرج شيكو حات رياده قبل هيرج شيكو انت كلوا اسكوميد قبل هيرج شيكو يدنا صدقهم باي قلطي ان يدنا واحد قلطي لبا اريبي يدو قلطي قبل هيرج شيكو ان فرتون انت انت بدو وسعد فرتون بريمو فرتون بريمو انت بدن واي سحدي laba meelood bay fartun birima ku jirtaa meeshii ahayd in kaliyay ku noogey ay kaliyay ku noolahay ka dhigtay halka kali ku jirtaana wax weyn adna kayma baadliyo ay ka dhigtay adna kayma roobliyo labada qalad bay ku jirtaa fartun birima waaye Hani Bashir inanta Hani Bashir la yiraahdaa Hani Bashir iyadu saddex qalad bay ku jirtaa waxa weeyaan markuu nuugayga ka galo nudaygiiba garan weeydo nudiiba garan markuu nuugayga ka galo bay tir waaye waa koow Hani Bashir waxa kala tiri kaliyay ku noolahay noogina way garan weeyday way inantaas labadaas gashay way Cabdi Qaali baa hadhay markaa
هاني بشير حمد قالي بكو هداي حمد قالي يدو واحد قشو هل كاسو كلية حمد قالي قشة إن بعد من بروب كوبدش أوكي لكن هاجاك انت بو واحد كسي ميلين قيتي دي حطوني كو ذا بوذين غيرت على حق كبود ما غيرت اس اريد ادو اكابن ماني يا وحي كبودن دي ها اريد رنتي قيبتا سي كو جيره واحد كميدها ان نعابي وصوكي يبا نفتي دو ديدو يعني هنين انا اوغلانا يا مجرد هدو صوكي هي دو شيئي هيبا من استو جعيل با ندي إلا حلالي رنتي ندي قاسا يقرون ويلي هاين او اه تشيغل كفرده لغوك حيو فرده ندي إلا حلالي ان ها يقول نقوي مد حالي سو كبير نحسن وايو نافتو قلبي جيبو نضب إيقا سمايستا كنت نضب تاسي هاد بيو عضاك تاي ان ايه تهان نبدي قلي انت هاوي كو ذا بوذين لما انتو دو كسيمين اوكي وهكاك قبل قبل ذي بالمرينا مركا ان قيبتي جناح حيه مركا مركا قلدات كا يلاحن كا اريد كدرين عن اهيجي لحظة فنان ايه قبلها ان الدغنا واحد عاو جناح لها او تيجي تسين لها اغرا اندو اما اغرا اندو ديق هاي او صدح قلد ايو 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 اللاحن كيد او بضن ها صح مركا قابا هان محاي نغو كرتا محاك صوب محاي اريدا قبلها مركا تسوقي قيسي سيدي ايو قادان ايو سيدي هستو هان شفتي الدغنا ايو runtii en hablahani markii eriyadu cali uu ay bidayeen ma aragtay la qaldayay qaabeyntoodu runtii heesta si walata ama si fuulux baata markaa horta inta ay qaldeen baa aba saddexda eray qaabeyntoodii runtii iska day laakiin halkii qaabeyntu wax kale inoogu bedelay caawa en waxan inoogu bedelay caawa waxan inoogu bedelay runtii sheeka aad u qosol badan oo isla heesahan uu ah en habluhu en saddex marxaladood bay sheekooyinku maraan marka hore waa la haasaa waa wala isbartaa inanku inantu amaana marka dambana in waa la isguursadaayo shopping iyo deedu markii waxba loo soo sameeyay marin iyo suu dhaqanku aan jiray marka saddexaadna waa la isku agaboobaaba marka runtii toddoba heesood oo hal hal erey la qaldiban ku soo qaadanay aad u qosol badan way in inanku hore inantu wuu shukaansanaya wuxuu leeyahay in hees axmed moogo uu qaado oo la yidhaahdo canabi baa heesta la yidhaahdaa iyadoo maalin ciida ay tahay heestaasi waxaa ka mid ahaa marka gabdhuhuna cidaadiyo dhiilka culayga saareen dhiilkiibay habluhuna culaygii saareen culayaan buu leeyay ma garanaysaa ninkadaba wuxuu yidhi gabdhuhuna cirka culayga saareen gabdhaha waaweyn halkii laga helay ee cirka culayga saaraya waaye soo baad garan markuu kaasi saa yidhi en waxa ku xigay inan kala isiriisna en inanta amaan heestii deerliib uu soo qaadaya qarniga dambe dibna xuri cirka u eeg daruurte markii hore heestu waxayd ilkaha gabadha cadaankeega ilkeega ayaa u eeg daruurta ilka u eeg daruurte ciridkaaga dugulka aba ahayd aadka u qurxda badan aadka mudan ayaa ninkan wuxuu ka dhigay khadarkeeyu waxa ay khadarkeeyu wuxuu ka dhigay cirka u eeg daruurta waa bigi cadaartu waa qalad kubad cir iyo daruur inantiina wuxuu ku yidhi ha inantiina wuxuu ku yidhi in ciridkaagan dogobka ciridkaaga tiirka ah inanti miyaanu cayn waaye dogob maal maqal gal dogob aan sii dhaafo meeshii ahayd inantiibu uu doonayaa dhalinyarta dambe inay ammaanaan heesaha runtii weyna soo bandhigi doonaay inanta xubnaheyga toosan ammaan buu isleeyaho waxaa tidhahdaa nebi baxay la moodiye waan kugu abayaaye heesta uqaad buu isleeyay wuxuu yidhi mataqaanaa inantiibu ku yidhi dhidid baxay la moodiye inantiibu dhidid buu ka dhigay dhidid miya ha waaye ha dhidid nebi baxay la moodiye bahay dhidid kuna da waa qashin saar qashin saar la moodi ibn qasa iyo usag la moodi waa las ha aan sii dhaafo meeshii ahayd heestii nayrus nayrusku waa ciid waa naga adduunyadu dhalinyarta dambe waa kuwa aadka u jecel markay caawa iskulma in beriba la ismeharsado oo degdega midhana dabeedna meeshii ahayd heestaasi
نفط موحد ديجيسا نعب مسكي علسا واحد نقول يصير نقو ما كون تمايا هل كي أحد بو أفهمي نقي بو أفهمي نقو نقو ما كان سوري واحد نقول يصير نقو نقو ما كون تمايا واي وابقري قبل كاسلو ها كاسلو إلا يرى إن أنسي وضع أنت هسوي هساويه واحد نقطه حبله مرك إن محو هاي شك نقشل لجاري دريال لو بهين هدر لو يبينيو مرك هير كلام مرة يروح يقول هسان نلقيه سان دبي هستي إن محمد سليماني مقالة هاي دين إركم موت كتالي يوصل كي عاد أدا يهو بيني هو عاوي نفتني هوي هوي هستو هساس هاي دبنا نكير رين وعي مودي دبنا محو شيري isagu moodna waa sagalka cadceed ee markay sii dhacayso markay soo baxayso casuustay cadceed ay cirku in cadceed kaga tagto cirka dibna wuxuu leeyahay cirka mool ku yaaliyo sagalka cadceed ay ninkan wuxuu maqlay uun jigjiga mool Hargeysa mool Jabuuti mool Muqdisho mool markay wuxuu cirkana mool baa ka furan mool buu waxa ku yaas ajib ha markay wuxuu leeyahay dadka waxan kaaga doonaya cirka mool ku yaal waaye wal kuya إنه صاير أنت يراوي الدنيا وحوري مرة رالية هود بعد مش مشاحي لهيدو مخسن جيل كعب بياض وحكم على الله وابن مخسن ها جيل مخسن كعب بياض أركي وابو كده داي أجيب أجيب ورباش هو أسكا مخسن جيل ها إن مت كلا واحد اللي يري إن أنت ما حد ما كتقول ستأذ هنتو هيسا ده بدنا اللي يرسم ده بقول كتشو أبو حوري هذي عبد الغسان كالله ونحرسته هيدن إن عوائي أيان عاشق أذا عاشق أذا على كوسيدي عن إلو ذاك أيون نكروح كلية هاي نكلا يرى يب إن أدوى إنه زين يروبيا وحلية هاي إن عوائي أيان عاشق أذا على كوسيدي صدح جوربوري مر وحوري على إلو ذاك أنا عرب كوهيا عرب كوهيا ها مر كلا نقولي عوائي أيان عاشق أذا على كوسيدي عرض الى العرض عرض ها عرض ابو احنا والله العني كراك ما كان لو خوري انا واخ كلو ما عيد على حسن انت اصلا عاوه كسو قبل قبل هذه يا ما حسن الان هي هي ان شاء الله waagaag dawladda intaas ayaan ku soo dhameystirayna ama ku soo gabagabeynna barnaamijkeeni randiiska fanka oo aalaba aanu ku eegi jirnay ereyada heesaha hore loo qaaday fanaaniinta hore oo ay fanaaniinta dambe dib u qaadeen dabeetana ay qaldeen amaba ay markaasi ka dhigeen heestii in ay marin hababto oo ay majiraheedii ka lahaato tan iyo kulankeena dambe dawladayaal barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono waa cali xiraare oo dhammaantii midkii tagay sida iyo nabadgelyo